madaxweynaha maamul goboleedka galmudug mudane axmed ducaale geele xaaf ayaa kulan uu kula yeeshay magaalada muqdisho xildhibaanada kasoo jeeda galmudug ee ku jira baarlamaanka soomaaliya. waxa uu sheegay in loo baahan yahay dib u heshiisiin rasmi in laga sameeyo deegaanada galmudug. mister xaaf oo kulan casho sharaf u sameeyay xildhibaanadaasi ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo dadaalada dib u heshiisiinta ee beelaha walaalaha ee galmudug, isagoo ballan qaaday inuu dhaqangelinayo heshiiskii dhowaan ay magaalada muqdisho ku gaareen dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. wariyahayaga cali cabdulqaadir cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya. kulankani oo ka dhacay magaalada muqdisho waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed ducaale geele xaaf, xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi iyo golaha wasiirada. ujeedka kulanka waxa uu ahaa warbixin madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug uu ka siinay xubnaha labada gole ee maamulka galmudug shirarkii uga qayb galay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya. madaxweyne axmed ducaale geele xaaf ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey dhaqangalka go'aanada ka soo baxay shirarkii ka dhacay magaalada muqdisho. halkan shaqadii aanu nimid oo ahayd dib u heshiisiinta, heshiisiinta laba nooc bay ahayd. midna waxay ahayd tii annaga iyo hoogaa khilaafkii federaalka, midna wuxuu ahaa tii annaga dhexdeena ahayd. arrintii ahayd midda federaalka way soo dhadhawaatay, waa dhammaatay. middii kale oo annaga dhexdeena ahayd, ama xildhibaanada ha ahaato ama guddoomihii baarlamaanka iyo guddoonkii baarlamaanka ha ahaato, arrintaas madaxweynaha xilkaa la weegay maxamed cabdullaahi farmaajo asaga ayaan ka warsugaynaa. arrimaha kale oo hadda un heshiiska laga gaaray waa arrimihii ahaa khilaafkii oo annaga iyo federaalka. arrintaas waxaan u malaynayaa heshiiskii ka soo baxay waad wada aragteen ama waa dhegaysateen, si un maaragtay wanaagsan ayuu ku soo dhammaaday saan aniga isleeyahay. madaxweyne axmed ducaale geele xaaf ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay qorshayaasha horyaala maamulkiisa, isagoo ka codsaday xildhibaanada ee golaha wasiirada inay ka shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa danaha bulshada deegaanada galmudug oo ay metelaan. wuxuuna soo hadal qaaday qorshe ku aadan dib u furista dekedda hobyo ee gobolka mudug. anigu joogitaankayga hadda waxa iigu badan oo iigu weyn, waxaan aada u jeclahay maalmaha soo socda dekedii inaan furo oo keeno baalkii santarka ama laan khilaafka galmudug jilaha. waxa kale oo shirkii lagu gaaro daayta aan idiin sheegin waxyaalo badan, sidii ciidamada habayntoodii buliis badan oo ilaa 2500 in naloo qoro, qalab badan nala siiyo, adowgana aan iska caabino. aada iyo aada baad u mahadsantihiin. qaar ka mid a xildhibaanadii iyo wasiiradii dowlad goboleedka galmudug oo hadallo ka jeediyey kulankaas ayaa si weyn u taageeray go'aanka iyo dadaalka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug uu ku doonayo horumarinta arrimaha maamulka horyaala, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin sidii laysaga kaashan lahaa in lagaga shaqeeyo danaha guud. cali cabdulqaadir cali, telefishinka qaranka soomaaliyeed, muqdisho.